وزير قرية وزارة دارمي هذه بدأ حكومة داهر ريال كاهن عبد الله محمد دعالي أمانتا قاركم إذا ورباهن تقوها اللي قده هرقيزة عياكها اللي سياسة دارمي هذه بدأ هل كأي مرايسو مددع تطبدا صلاة حسبك خلمية يدالي رأي سميسي حكومة دو هبامية مدحوين السيلايو يدنا عقدية داردو أنك اعترافك لصاحب دا سومالا نايكا سميسي مندع سنئي اعترافك هل الهيد كوبي سغاشن كي إلا إيو 2010 wax incremental ama hadba talaabo talaabo loo waday bay ahayd siyaasadda arrimaha dibadda qaybna way ka ahayd siyaasadda guud ee qaranka ee waqtiga ila 2010 ee arigu waxaan oran karaa ee horumar ba jiray ee incremental ama talaabo talaabo ee culayskana waxaan u saareenay runtii ee African Unionka iyo IGAD dalalka IGAD ku jira iyo dalalka Afrika waayo waxay u baahan tahay ugu weyn waxa weeyaan inaad ka raadiso dalalka ama jaarka han noqoto ama dalalka Afrika han noqoto guud ahaanba marka anaga dhowr qaybood baan ugu qabsanay ee urur goboleedyada ee Afrika sida SADC ee Koonfur Afrika ama ECOWAS ee muxuu aha galbeedka ee ama IGAD marka xidxidasho badan ee ayay ku wadnay caalamka intiisa kale dawladaha waaweyn haday tahay Mareykanka haday tahay Ingiriiska haday tahay EU da iyagana waanu kala hadli jiray way qadiyadeen iskuud ahaanba ma aha qadiyad waa qadiyad ka duwan dalalka kan doonaya inay ka madax banaanaadaan dawladda ay ku jiraan way teenu waa mid sharciya shuruudihii aqdal lagu aqoonsan lahaana waynu buuxinay hadday tahay dhinaca muxuu ahaa populationka waxaanu nahay dal le population dhul la garanayo oo xuduudihiisa leh wax maamuli kara maamul leh oo dadkiisa xukumi kara la geli kara muxuu ahaa heshiisyo la geli kara caalamka hadday tahay sharaa'igii hadday tahay dawladdu marka inaga waxaanu waynu shuruudaha waynu buuxinay waxa qoreyna haystay u baahnaa in la iibiyo oo si isdaba jooga culayska loo saaray waxa weeye arinta waxaan la yiraahdaa de jure recognition inagu sidii kale waa de facto bayna waa aqoonsi weynu haysanaa inana weynu aqoonsanay waa de facto marka tii de jure ee ahayd legality-ga ayay taana lagama doono afrikaan lagama doono waa dawladda member states-ka laga doona UN kuna ma bixiyo waxaan u baahnaa inuu qura waxa weeyaan dawlad ina ixtiraafta ma leedon jiray West Pakistan de India u dhaxaysay way isdileen way kala go'een India waxay ixtiraaftay Bangladesh kala ma ay tashan ya dalalka Southeast Asia ama dalalka ay xulafada ahaayeen kala ma ay tashan dalal badan oo sidaa u dhaqmay baa jira marka inaga oo kale waxaynu baahnaayeen dal arrinkeena gal waynuna haysanaa ilaa maanta way joogaan dad iyo dawlado le war meesha nimankaas way shaqeeyeen dalkaas waa dal jira waa dal nabadgelya xuduudihiisa waa la yaqaanaa xuduudaheennana dee waxaba sameeyey nimankii mustacmaradihii ayaa sameeyey qolo ina gacan qabata maanta baasaboorkeena waa lagu dhoofaa nasiib wanaag dawladdii ugu horreysay arrinkeena gashay tiri war waxaan aynu dadka kanu ganacsigoodii dibadda ha u baxo document weeye ma aha ictiraaf waxa weeyaan simply waa wax aqoonsi oo kale waa baasaboorka Soomaaliya dawladda ugu horreysay runtii loo mahadnaqo shacabka Soomaaliyeed mahadnaqo waa dawladda Ethiopia flash maanta de miisaaniyadda dalkuna hadduu cashuur qaado ya oo aanu ka sugin risqa ya dibadda de wax weeye waa nasiib wanaag maanta waxaad maqlay saaxiibada de hadda talada dalka gacanta ku haya xukuumadda talada gacanta ku haysa de miisaaniyadeedi tii anagu waanu ku shaqaynaynay aad iyo aad bay u korodhay waa wax weyn weeye haddaad mushaharkaaga aad ugu bixinayso ciidankaaga siinayso wax weyn waa ictiraaf ta meesha taalla waxa weeyaan anagu halkaan lagaga tagay waa taa waxaanan isleeyahay sidaan u arko dhaqdhaqaaq badan baa jira oo dadaal badanna waan arkayay waana ka muuqataa runtii xagga dibadda marka wixii uu in la ururiyo xukuumadda dambena inay halkii iyaduna ay ka sii qaado wuu iska imanayaa ictiraafku.
وزير عبد الله محمد دعالة وزير كوره وزارة داريمة هديبة دا حكومة داير يالي وحكاها اللي وحي اللي كان كان ينو تاغير حزب تلادها يكلمية يمشرحه أركو إساو إنو كوها بوية تلادة دلق يشهدها وكدورتي مشرح موسى بيح عبدي حبا سدح هجان ورنتي قيمة له وخير سوماي لانده أياد دي ترتمي تلقوك الدورن يا وحويان وحويان ليرشب وحويان هجان نمو أنا هو صاحب ضي، لكن هجان بان أنا أقول آدي أبو قرنية، إنك استوى مربك قارنا وأنه وحبذنا وح أنه إسكو هاي شيء حجيبة طريقة بان لمرية هي طريقة بان لمرية، لكن وهجان أن قرنية أو لسويش ربي أو جامري أو تلاقي رودي هيا أو كري أو وحب برتين سدا وحلاب برتين، من هذا كوينو قراء. يا او سغا او نيير ا كو غلاي هاوش قرنمه كو غلاي يا او الى انتانا سو شقيني او دلكا جوغي او عروت سعيد دلكا كولا عونيس عروت قلي يا مرحله بدنا انو سلا سو مري وحن سلاه او ان كو قنعسنه او ان اسكو قنعي مركان سدا ويغي والله نكا وح داما مانت دلكا سكوت كيسة هجان كيسة جوان قادة سديسة عدالة ديسة يا عيدو ده أنت ما شرط ما نتي هبين كده ودبيت بعد عي دبيت كارد عي عالم خم حط سيدات كينا إن هدات حل كسة وما حل كسة سو صار فريستين سؤال لو يدين سفدي قاي صار فريستين بقى وحوينا عيد كسة على كل راعي سفدي قا للصار فريستين أيه وحوينا ووحي أي نكون يبقين كرو قد يده مركا وحوي